وقالها باب الكلمة ينوسي أتكالوية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل كهرة وحانو دريا تعسي دتك مسلم كه ولا لها سكون دنتي حاجة يا حاجة بقى دتك اللي قاعد دنت أهل كودها يضو عنو كودة حنا هاي لبذا لنا عبوي حكر دنتنا وياهاي وح النجا النجا دنتي ونعين وحال قرب نيكو عرب هذا دنتا وحقد أنا وحقد دنتي ninka Soomaaliga ah ee reeyo gaadiye ee dhintayna wuxuu ka dhintay oromo bal horta dadku waa inay saw fahmaan taa waxa daliil ah hadii kamarada hadda aad wajiga naga fiirisaan oo nin ajnabi ah oo mareekan ee inoo yimaado niraana soo kala saar bal dadka yaa oromo ayaa Soomaali ah ma kala saari karo waxa weeye waa hal waji waxaad garanaysaa marka hal ummada inay ummadu tahay oo diiniyana ay mid u tahay hal ruux u tahay dhaqan iyo dhalashana ay mid u tahay horta waa inay ogaadaan dadka oromada mid baan leeyahay dadka Soomaalida oo reeyo gaadeen yana mid baan leeyahay dadka oromada waxaan leeyahay maqale deris ma tihiin ee waxaa deris la tihiin ogaa reeyo Soomaalida reeyo gaadeen ya deris la tihiin maqale labaydan dhalanina waxaad la dhalateen kuwan aad la dhalateen waxaad ogaataan marka kuwa isku kiimdirahay isku kiimdilaya in ay muraadkoodu uu yahay iyagu cimri dheereysi xukunkoodii oo dhacay oo tagay in ay biyaha ay mukhursan yihiin in ay isku kiimdheereeriyaan oo idinkuna biyaha aad hoos u mukhursanataan iyagana lugahoodu madaxina oo biyaha idinkaga yay doonayaan horta waa inaad ogaataan shirqoolada gumaysiga ayay ka mid tahay qaybi oo xukun iyaga isku dil isku jeedi adiguna iska raaxayso waa dhaqanka gumaysiga kow labo waxa weeye ummadda soomaalidana waxaan leeyahay dadkan oromada ahaa idinla dhown idinla noolee idinla joogaa walaalnimay idinku yimaadeen dhalashay idinku yimaadeen islaamnimay idinku yimaadeen inay qayb idinka idin ka mida yihiin bay idinku yimaadeen sidaa daraaddeed dhaqan baynu leenahay ruuxa martida ku ah ama ku soo magan galay ka mid ma aynan ahayn dhaqanka Soomaalida in maaragtay la waxyeeleeyo inta la sooriyeeyo in si fiican loo fadhiisiyo gogol fiican loo dhigo ayay dhaqanku ahaa dhaqanka oromaduna waa sidaa dhaqanka Soomaaliduna waa sidaa weyn sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa oon baaq u soo jeedinaynaa labada geesood salaadiintii labada geesood ma qowmiyadda oromiya iyo qowmiyadda Soomaalida reer ugaadeenya waxaanu idiin soo jeedinaa war walaalaatihiin cadowga idinka way tigre wuu tegay ninkii jeclaa iyo ninkii nabcaaba tigre waa tegay tigre has gone waa tegay tigre marka waxa weeye dhowrkan beri ee maaragtay intaasuu cimri dheeraysi ka dhigayaa cimrina uma hadhin tigre has gone waa tegay tigre yoona idinka idin galaafanin yoona isku kiindirin wixii aan dhihi lahaa raggii horaa yidhi hadal badan hama ma buuxso waxaan leeyahay oromiya ha noolaato soomaalida reer ugaadeenya ha noolaado dadka walaalahana allah kale badbaadiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh